kulan lagu xusay maalinta caalamiga ah ee akhris qoraal la'aanta oo ay soo qaban qaabisay Akademi Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA oo kaashanaysa naadiga qalinleyda iyo hal-abuurka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay xarunta akademiyada ee magaalada Muqdisho. Kulanka oo sanadkan halkudhigiisu ahaa akhrisku waa isha aqoonta ayaa waxaa ka soo qayb galay abwaano, khubaro ku xeel dheer af Soomaaliga iyo xubno ka socday naadiyada akhriska iyo qoraalka. waxaana ugu horeyn goobta ka hadashay Najma Sheekh Maxamuud oo kamid ah howlwadeennada AGA. waxaan u baahanaa inaan maktabadaha ku xarono si ummadu badbaadino. haddaba akademiyadu waxay u aragtaa door aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad muhiim uga ah ummadda Soomaaliyeed iyo waliba shaqada hayso afka Soomaaliga ah. sababtoo tahay afka Soomaaliga wuxuu u baahan yahay in la qoro u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in la akhriyo u baahan yahay. hadda dad maktabada akademi saas u agtaan buugta ugu badan ee yaala waa buugta afka Soomaaliga ku qoran. taasi waxay marka caddeyn u tahay in ay akademiyadu aad u danaynayso inay hesho akhristayaal badan oo afka xambaara, oo afka adeegsada, oo afka dhaqan geliya loo baahan yahay, oo afka wax ku qora oo waliba si cilmi ah wax ugu qora. waxaan rabnaa marka maanta waxaan ka wada hadlaynaa alxamdulillah gobol gooniyo oo ma hadlayno, koox gooniyo oo ma hadlayno, afkeenni baynu hadlaynaa. ka doonaya maaragtay siyaasadda kuwa siyaasadda isku diidan iyo kuwa siyaasadda isku ogol iyo kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka joogaba wax ay ka midaysan yihiin baynu maanta u fadhinaa. runtii maalin weyn weeyaan. waxaa loo baahan yahay in akademiyada ay mar kastaba sidan u noolayso, idinkuna aad runtii aad noqotaan u hiiliyayaal hirgelinta dhaqan akhris qoraalka bulshadeena oo ah runtii waajibaadyada ugu badan ee saaran. marka aad bay akademiyadu ugu faraxsan tahay qabsoomida kulankan iyo kasoo qaybgalkiinaba. kulanka oo diiradda lagu saaray ciribtirka akhris qoraal la'aanta iyo horumarinta akhris qoraalka iyo xubnihii ka soo qayb galay akhris wadareed ku sameeyeen maktabadda akademiyada AGA. akhris wadareedkii la sameynayay buuggan aan akhrinay hal door qaybteena ama kooxdeena waxaan akhrinay page-ka 20aad ilaa page-ka 27aad. haddii uu qofku maanta akhriska bilaabo sida aad maanta wax u arkayso hal sano ka bacdi si ka duwan baad u arkaysaa. yacni aragtidaada fogaanaysa meesha wax ka arkayso iyo sida wax u qiimeynayso way siyaadaysaa. maadaama ujeedka ama nuxurka aynu isugu nimi munaasabadan maanta uu ahaa ciribtirka akhris qoraal la'aanta, halkana ay ka dhacday akhris wadareed ay ka soo qayb galeen naadiyada akhris qoraalka ee ka shaqeeya ka howlgala magaaladan. laakiin waxaan jecelahay hadda Ustaad Jubbana waa sheegay degmooyinka wax laga furayo, yani qodobka ugu fudud oo la adeegsan karo waxa weeye saxaafadda ama media. raadiyo Muqdisho ayaa waxa laga soo dan jiray aynu ka baran afka Soomaaliga ba ta ja ha. waxaa la sameyn jiray meesha hadda ay ku taala beerta nabadda ceelgaabta waxaa surnaan jiray samaacado waaweyn. meeshaasaa galabtii la isugu imaan jiray qof walba oo magaalada jooga. halkaas samaacadaha waxaa laga dhageysan jiray afka Soomaaliga laga akhrin jiray. wax kasta oo aad akhriso wax ku fududayaan akhriska kale. marka waxa laga yaabaa buuggan inaad 2 saacadood ama wax la mid ah aad ku akhriso haddii akhriskaagu yahay akhris aad u wanaagsan. haddii kalena maanta oo dhan aad fiiriso ay kugu qaadato 2 bilood 3 bilood hal buug kaliya akhriskiisa. marka aad loogu dadaalo ayaan leeyahay. Said Umar Sheekh Ismaaciil warbaahinta qaranka Muqdisho.